habeen wanaagsan daawada yaal waan igoo ah maxamed cabdi xalaal idinla socodsiinaya barnaamijka caawa aynu ku bilowna ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cumar carti qaalib ayaa ku geeriyooday magaalada hargeysa waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu magaca dheeraa ee soo maray soomaaliya saameynta uu siyaasadda ku lahaa waxa ay ka soo bilaabmaysaa xilligii uu gumaysta haystay dalka soomaaliya waxa uuna kaalmo muhiim ah ka soo ciyaaray dowladihii jiray ilaa burburkii soomaaliya ilaa kadib muddo ayuu ku xanuunsanaa isbitaal ku yaalla magaalada hargeysa halkaas uu maanta ku geeriyooday allah u naxariistay isagoo ay da-diisu ahayd qiyaastii 90 sano haddaba waxaa khadka magaalada hargeysa ku jira axmed siciid cige oo horay ula shaqeeyey marxuumka taariikhdiisana wax ka qoray axmed siciid cige soo dhowow haddii aad khadka ku jirto waxaanu wax kaa weydiinaynaa taariikhda iyo siyaasadda taariikh nololeedka guud ee ra-iisul wasaare cumar carti qaalib oo iminka maanta ku geeriyooday magaalada hargeysa axmed xaraare waad mahadsan tahay allah u naxariistee siyaasiga weyn cumar carti qaalib ee maanta ku geeriyooday magaalada hargeysa intii dad xaafadaa ku jiray radio muqdisho iyo radio hargeysaba waa la shaqeeyey oo reporter ahaan baa la shaqeeyey waxna waa ka qoray oo buugayga warjira ayaan ku qoray 1930 ayaa uu ku dhashay magaalada hargeysa waxbarashadiisii hoose dhexe ayuu ku qaatay kadibna sheekh ayuu u wareegay magaalada sheekh dugsi ku yaalla oo macalinimada uu ku bartay ilaa waxbarashadiisi sare uu ku qaatay dabeetana waxa uu tegay dalka ingiriiska oo xilligii ingiriiska ay ahayd uu xukumayay somalilan wuxuu dabeetana jaamacadda halka ku taalla ayuu dabeetana uu soo bartay cilmiga bulshada uu kusoo bartay dabeetna marka uu soo noqday inaa shaqadiis sii watay laakiin markii dambe 1919 waxa uu noqday gudoomiye ku-xigeenkii degmada hargeysa 2016 markii xorriyadda la qaatayna waxa uu noqday gudoomiyaha degmada ceerigaabo 1926 ayuu xagga diblomaasiyadda u wareegay oo min xogeeya koowaad safaaradaha soomaalida kasoo shaqeeyay dhowr safaaradood ilaa iyo markii dambe uu wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda u noqday markii kacaanku ka dhashay soomaaliya ee dowladdii reerfeed ay militarigu inqilaabeen 2 October 1996 muddu hayay oo uu caanku noqday wasaaradda arrimaha dibadda waxaana loo wareejiyay markii dambe wasaaradda madaxtooyada wasaaradda tacliinta sare dabeedna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacbiga dabeedna waxaa la xiray 1982 siyaasiyiin toddoba ahaa oo ay kamid ahaayeen isaga iyo madaxweyne xigeenkii jenaraal ismaaciil cali abakorn iyo cismaan maxamed jeelle iyo jenaraal cumar xaaji masalle iyo doctor maxamed aadan sheekh iyo maxamuud yuusuf weyrax iyo warsame juquf oo isagoo jeelka ku geeriyooday 7 sanadood ee ay ku jireen jeelka godoonka 20 jir oo magaalada baydhabo u dhow ayuu kamid ahaa markii dambe lasoo daayeyna dabadeetana inkastoo dil lagu xukmay lasoo daayey dabadeetana markii dambe burburkii ra-iisul wasaare ayuu noqday oo waqtigii maxamed siyaad re kadib dabeedna markii dagaaladii dhaceen wuu ka baxay oo dabeedna wuxuu tegay sacuudiga intii dambena wuu kusoo noqday somalilan wuxuu tartamay jagada madaxweynaha 1993 shirweynihii beelaha somalilan ee magaalada borama shirkii kale 1979 ee somalilan beelaheeduna iyadana wuu ka qayb galay intii dambe sacuudiga ayuu ku noolaa 2018 ayuu kusoo noqday hargeysa intaana hargeysa ayuu joogay muddadii dambe wuu xanuunsanayay maanta ayuuna ilaaxariistay cumar carti uu ku geeriyooday magaalada hargeysa waa garti ilaaha u naxariiso axmed siciidiga aad iyo aad ugu mahadsan tahay sida kooban ee aad taariikhdiisa usoo taxliilisay cumar carti qaalib haddii aad eegto cumar maxaa lagu xasuusan doonaa axmedow cumar carti qaalib waxaa lagu xusuusan karaa xagga carabta inuu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee ugu firfircoonaa xilligaasi 1947 markii ay soomaaliya ay ku biirtay jaamacadda carabta ee africa iyo carabtaba ugu firfircoonaa ee ku biiriyey soomaaliya in ay xubin ka noqoto ilaa iyo haatan ay ka mid tahay jaamicadda carabta waxaa lagu xusuustaa ina uu ahaa wasiirkii ku dadaalay in dalal badan oo maanta afrikada koonfureed ah iyo dalal galbeedka afrika qaarkood xornimadii ay qaateen jabhadihii ka dagaalamayay halkaasi inay gacan siisay ee soomaaliya oo isaguna markaasi laf dhabar u ahaa oo sida koonfurta afrika oo kale ay tahay inkastoo koonfurta afrika imaka aad arkayso in abaalkii la gashaday aanay soomaaliya aanay gudin oo dad badan soomaaliyeed aad arkayso imanka meeshaasi lagu tacadiyo waxaa kaloo lagu xusuustaa cumar carti qaalib sida uu mar walba uga muuqan jiray fagaarayaasha caalamka ee dalalka islaamka waxaana xusuustaa 1977 inuu hogaamiyey festivalkii caanka ee lagu qabtay iyagoos dalka nigeria ee beelaha madow oo dhan ay ka qayb galeen marka aada buu caan ugu ahaa xagga siyaasadda nin abtahana buu ahaa nin gabyaabu ahaa nin saxufiya buu ahaa mararka qaarkood oo inta marka aan lasoo shaqeyno aada iyo aad saxaafadda usoo dhaweeya axmed siciid cige aad iyo aad ayaad u mahadsantahay
وهجاك قار كمذا سياسيين الصوماليات أي براها بلشدة كجت عسية جريدة عمر عرتي قالب بق تويتر كه مذا تويتر الصومالية وحلو قري إن مذا حوينا الصومالية محمد عبد الله فرماجو تعسية تيران الله ودري قيس كقرابة ذي دمان ومدة الصومالية وكبحي الله النحريس رئيس الوزراء هري دلك مرحوم عمر عرتي قالب sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo ah gudoomiyaha xisbiga wadaniga ee Soomaaliland ayaa boggiisa ku qoray waxaan tacsi u dirayaa qoyska ehelka asxaabta wax garadka dadka Soomaaliyeed garida ra'iisul wasaaraha hore marxuum Umar Arti Qaalib oo xaqi uu ugu yimid magaalada Hargeysa alla dambigiisa ha dhaafo ayuu yiri General Firdowsana ha ugu deeqo